بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنتم معنا ونسنت اود كسو دواد استارتي في حرنت كلي ما هذا بريستل عرق انجليزكا او انت بدل ان كسو قد بنو برنامجيو وحقولا او كما بدنا سياسه اي قبيالته ما انت برنامج كاني هرمانه وحبرشده او انو قد يريهي حسن يوسف علي اي انت كسو جيدت انا حقن حتى الله يرا مركا بل مركا هو رس حسن ان كسو دويو استارتي في حرنت كلي ما هذا بريستل حسن كسو دو اول ما صوت احمد حسن بالمرك وهر ساشا عن شعنا هنا دوقة شوطة وحكا أنا نكون أنا شعنا نكون بلونه ومحي وحبريتو وحبريتو والسؤال في عن أحمد السؤال شاسي المرك كواد أنت أنا سؤال شاكل شوي ما حنش على هنا نقول رأي رسم أيوة برنامج جدا إن شاء الله هو هلكن كسيد تين تونا إنه دت كين اللو ذا بيدونه إن كنتي عن إسلاه عز قفلاص ومالك وهذا أبوك فادي سنكرع برنامج هذا إن شاء الله هدول هاي قدروا وحنا قدرنا برنامج سيريسة أما تحنعة أو إنه إسلام هاي هكو هرم مرتوا أما هالكو هرم مريو وحبرش هذا تذكر في سومالي كوا هذولم يوتا خاصة سومالي لاند مركا برنامج كان خاصة سدي إنه كود هذا اللي إن شاء الله وحنا قلتلك اللي دونرا إذا معلنا يود كيني شوكت قف معلنا أو معلنا مذوبة مهنا ضاعوا فيها أما عدة إسله معلنا قو بركا وحوي برنامج إن هذان سي إن واضح أول هذا وتيتش ترينينج كورس أما برنامج آه إن إلا تببره معلمين أو كبحدونا إن تي في أما إنترنت كمان يوتيوب يضرب بركا و إن شاء الله أنتي أنا أقول خبرة ده إذا وحنش كده يدونا إن عن كور رمو سيدا معلنا وهرمارين كاري كارو خبرة دي اسمها معلنا هي معلنا أنا معلنا ماذا بقى مك كتشرين أو لكسير رجيني أنا أو أنا منكره معلنا ده مركا أرضي ده سفي عن وحول بكرة أو خبرة ويا لنا كرا سيدي وحلو لي كلها waska garan kartaa hadda halkan in markay inuu fursadan ay noo dadka seenayno iyo ma garanaysaa ay arkan ay noqono de qodobkii ma jirayno inuu imtixaan ma jiraan oo de college may money alexi waxba ka faa'iideysanayaanu si balaad ugu qofkii ba de ka faa'iideysan doona saasan islaay bindilla marka in hadaan u soo noqdana in su'aashaadi in oo hayd in waan hay wax baridu ama in أنتين أفكار غلط كنا له هنبا what is teaching وهم حي وحبريدو and وحي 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 هاني سا أرتو وحبريدو and هتينو the instructor إنه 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 قبته يعني إنه definition كذا سينا أما إنه قيحنو وحبريدو وحلي له هذا و process أما وحب والنظام and قفكة كبدلة and سدوا رغمه و behavior كيس أما أخلاق ديسة وحكة بدلة and إنت بدنا جيسي أما and وهر سيدا إنه وحكة دهنا أما معلومات كدهنا وده فرو أما أوبرتو مركا الله بس يوضو وح برشوط وبناء ذلك وحوي وحوي بدشة أخلاق ديسة وحوي بدشة ومركا لا يوي بدشة توحي بدشة and لنعافي عن een aqoon yaridiisana way kordhisa wax barayto oo waxay ka dhigtaa qof aqoon leh een inaa san ayaan kusoo koobi karaa een su'aashaadu waa tii hay'adu ma wax barayto waxa fiican aad badan ugu faafaysiyo barnaamij hor dhiciisaba een sideeba loo noqon karaa bar fiican ama bar dhameystiran ba een yada lafteedu wallahi waa su'aal aad u muhiim ah een dadku een waxa tii Soomaalidu هذا لبضنا وحبنا ذي ترى هذا وخططك والد وي وضن غضان لكن سيدي والد في عن لو نقول لها يدوى سؤال ما يشين نور تالا طب ضر إمام تا ما الولد أدوية ذا تكتب معلمين طب ضر ويهين لكن إن معلم لما يسترى نقطة ورت لهم بعد ما يسترونه بيان كون خلاص هذا يو كيف في يو
waxba ka dhaco ma idna ma dhameystirna laakiin hadaan isiraahdo sidee buu aan ka jawaabo sidee buu macallinku u noqon karaa macallin dhameystiran ama effective ah oo waxaan u soo qaashirtay oo u soo dhaqaaqay oo yidhi dadka waxbar oo impact samee oo noloshooda wax ka bedel sidee buu halka optimumka ama minimum maximumka u sarreeya sidee buu u gaari karaa waxa weeye macallinka in waxyaaba badan laga helo marka koowaad si uu u noqdo macallinku bara dhammaystiran oo angalo badan ama dhinacyo badan wax ka eegaya horta waa inuu kow waxaa la yidhaahdaa waa inuu leeyahay subject knowledge subject knowledge waxaan uga jeedaa in xirfadda uu leeyahay dadkan u gudbinaya ama macallimiinta ama ardayda ahaadaan ama dad waaweynba ahaadaane waa inuu isagu aqoon diiba u leeyahay weliba aqoon diiba ma garanaysa waa inuu u leeyahay oo ka sarreysa ta dadka uu rajaynayo inay arday u noqdaan marka taa laga yimaado macallinku waa mihnada macallinimadu inta badan waa honesty iyo integrity waa wax daacadnimo inta badan ku bays garaysan oo ah inaad caruur yaryar oo waxaa laga yaabaa iska inaysanto yaryar oo aan markaa badan garanayn aan wax badan garanayn baa ku imanaysa dee maanta oo dhan waan u sheekayn karaa iyadoo aan waxaan aanu uga sheekaynaya aanu relevant ama aanu xidhiir lalahayn wixii la igu aaminay inaan u dhigo marka macallinku waa inuu dee onas yahay uu manhajka loo dhiibay ee uu ka mas-uulka yahay inuu dhelefar karayo ama uu soo saaro ama uu ardayda u gudbiyo dee waa inuu sameeya marka macallinku markaa waxaan u leeyahay markaan aan kulay cilmigii uu barayay dadka waa inuu leeyahay ma garanaysaa ayo aqoon fiican waa inuu curriculumka laftiisiina aqoon fiican u leeyahay waxaan la dhigayaa waa inuu aqoon fiican u leeyahay siduu iskugu xigxiga iyo sequenceska siduu yahay u midiba mid u dabayaala ama ujeedaba ujeeda u taba taalo waxa kale oo aada iyo aada u muhiimo macallinka dhammayska tirmaya looga baahan yahay inuu macallinku caring yahay caring inta badan markaad af qalaad wax ku dhigato dhibtaas uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan kanood walba laakiinse lakiin insha allah waxaynu bal isku dayay inaynu af soomaali u helno inuu macallinku macallin danaynaya ardayda uu yahay oo naxariis leh oo ardayga dhibtiisu ay dhibayso inaanu gudbin ama aanu wax fahminay ay dhibayso waxa kaloo la yidhahdaa waa inuu macallinku approachable yahay oo ardaydu macallinka ay kusoo higanaysaa oo wax weydiin kartaa kusoo dhiiranayaan wax weydiin kartaa macallinkuna inkastuu dafiyuma yahay oo dadku aanay ma garanaysaa ay khaladaad ka dhici karaan macallinkuna had iyo goor uu yahay qof responsive oo ka jawaabaya baahiyaha ardayga macallinka wanaagsan aada iyo aadka ay ardaydu u jecel yihiin waa macallin ardayda raqba geliya motivate garaya waa laydha wuu dhiirigeliya wuu inspire garaya baa la yidhahdaa naamtii waxbuu tusaa by doing it isagu sameynaya ayuu ku yidhahdaa dad saa samaysan waxaasaad ayaad gaarisagoo aqoontooda sare u qaado marka macallinka wanaagsani khaasiyaadka antilaami iyo kuwo kale oo aada u badan buu leeyahay dee haddaynu isku soo wada duubnana macallinku sidii aan ku bilownay barnaamijka waxaa wuxuu u sameynayaa si uu positive impact ama saameyn togan oo wanaagsan uu nolosha ilmaha yar ama qofka uu xudhigayo uu ugu sameeyo intaasun buu batonaanku yahay ilmihii yaraa academically ama si xirfadaysan oo nidaamsan aqoontiisiima loo horumariyey akhlaaqdiisiinaba loo horumariyey marka intaa inaasu noqonaya macallinka waad mahadsantay xasan si fiican u faahfaahsan bad uga jawaabtay su-aashaana su-aasha kalean ku weydiin lahaan jeclaan lahaa waxaa horta marka ugu horeysaba inuu macallin noqdo qofku ama bare uu noqdo maxaa shuruudaha looga baahan waa maxay waxa malaha mara rorna yaro waynu ka yara taabanno aynu barnaamijka iska generaala ka hadlaynay macallinku kow horta marka aad magaranaysaa adiga laftaadu aad wax baratay ama jaamacaad ka baxday ama aad dugsi sareba ku jirto ama aad ku dhexaba ku jirto waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad dadka wax u dhigto markaad weynaato
marka ugu horeysa waxaa laga baahanyahay inaad passion ama kalgacal ama raqbo ama kalgacayl u hayso inaad adigu mihnada macalinimada jeceshahay. Hortaa de marka waa lagaaga baahan yahay oo qofkii kaa qaadaya interview ama wareysi kaa qaadaya si uu shaqo kuu siiyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ku weydiinaya waxaa ka mid ah maxaad macalinimada u jeceshahay. Ma garanaysa, waa suuragal in dee aad shahaadooyin fiican haysato, laakiinse sababta aad macalinimada u jeceshahay waa su-aal marka aad u baahan tahay inaad ka jawaabto haddaad aad macalinimada danayso. Marka taa ka sokow, si aad macalin u noqoto waxaa lagaaga baahan yahay inaad dee proceska ama nidaamka ama habka systemka waddanka u yaalla ee waxbarashada ee macalinka lagu layliyo waa inaad martaa si aad macalin u noqoto. Marka imika waddankeenni oo kale Somaliland, haddaad doonayso inaad macalin noqoto dee waa inaad macalin tababaran tahay. Tababaran waxaan uga jeedaa macalin lasoo tababaray oo imtixaana laga soo qaaday oo intaanu iskuullada publica iyo kuwa private-ka aba hor iman. Kuwa guudka ah ee iskuullada guud ee dowladdu leedahay iyo kuwa ma garanaysaa gaarka loo leeyahayba inta aanu wax ka dhigin tabashiir iyo loo dhiibin board lagu odhan dadkaa wax u dhig ama ha yaryaraadaan ama ha weyweynaadaan, waa inuu macalinku dad kale oo waxaan ugu garanayo la garanayo wax usoo dhigay lasoo leeliyay ha. Oo waxay markii macalinimada lagu sameynayo imika waddankan oo kale waxay dhahdaan micro teach waxa weeye xilliyada aad macalinimada baranaysa waxaa ka mid a qayb ka mid a dee taskis badan oo macalimiinta loo dhiibo waxaa ka mid a in lagu dhahdo suma doonaysa in aad macalinimo barato ha kooska waan aqbalay waad baran kartaa macalinimadii. Marka xilliyada ka mid a maagi bisha saddexaad talabaad sanadka labaad sanadka koowaad hadduu doono waxaa lagu odhanayaa waxaad isku daydaa inaad noo samayso microteach. Marka microteach haddaan iyo ugu yaro dhaadhaco waxa weeye inaad teaching yar ama in yaroo wax dhigida ayaanu kaa rabnaa oo ayaan wax u dhigayaa waxaa lagu odhanayaa annagoo lixa ama toddoba oo maxaan dhigayaa waxa waxaa doonto alla subject aa doonto kuwii aad wax kuu dhigayay. Marka inta badan waa dad waxaan aa tiri waan dhigayaa waa dad aqoon u leh. Marka dee adigu qiyaas marka lagu yidhaho macalinkaaga wuxuu dhig macalinkii sabuurada isagu kuusoo taagnaan jiray maalin walba aad u tegi jirtay jaamacadda ugu tegi jirtay ama collegeka ayaa noqonaya ardaygaaga. Marka waa wax yar waqti baad haysataa. Marka waxaa lagaa filayaa inaad xilliga aad session ama cashar si fiican u dhalifar karayso ama aad si aada u wanaagsan aada u gudbiso. Waxaa markaa dhacaysaa waxaa la tijaabinaya raggan iyo dumarkan iyo ciddii markaa koodka kuu fadhida ama maalintaa maxkamada ku saaraysaa waxay tijaabinayaan waxaa la yidhaha basekaaga oo base waxa weye sidaad u hadlayso halkaad istaagayso sidaad confident u tahay. Waxaa kaloo la tijaabinayaa subject knowledgekaaga aqoontan aad tiri aad usoo say haddaad tiraahdo waxaan ahay arday waxaan jeclahay inaan ansharf waa soo gudbin horta waxaad odhan de week ama laba cisho ka hor ama saddex cisho ka hor baad usoo gudbin waxaad u dhigayso ama de waraaqa ugu soo qori ood ku odhan waxaasaan idin dhigay in detail usoo gudbisa lakiinse waxaasaan idin dhigaya soo diyaargarow wey. Marka haddaad subject science doorato ama ku maasa doorato ama ku astronomiya doorato ama ku geographiya doorato ama soomaali doorato ama carabi doorato dee aaday ku taala laakiinse wixii aad iyagu waxay eegayaan waxaan aad dooratay subject knowledgekan waxaan aad dooratay aqoon ma u leedahay kow talabaad waxay eegayaan confident ma ahayd casharkii si fiican annaga iyaga laftooda inkastoo laga yaabo ila markaan arday bay iska dhigeen inaanad aqoon ahaan waxba ku kordhinayn waxay soo dhanayaan ma dhacay hadda u fiirso ma dhacday teaching intaa yar waqtiga yar waxaa laga yaabaa maximum waa ilaa 30 minute haddii igu badato ama 15 minute meelahaas intaa yareed waqtigaa yareed haysatay
وحنا ما دقتي وحنا ما لا دقتي وادق وح دتك كنت حصونا مو مو ده فرتيو مو عطيسيو ما كان عليس يجونا وحي ما فهمي سؤال ما كويديين ادق سؤال ما كتير ما هيسان تايم كي راي لغسي سيدي دوك فايس فات بورد صد من يد بالغسي صد كي من الباب هو كان نقدي ان اد كشيكي سبب وحي waxaad digi doonto oo waqtiga ma ka dhacay intaanad miswaad kab gabalayso da wixiba ag marka wal qayb kamid la la iliga magaranaysa inta macallinka si fiican loo soo toobaro marka marka taa lagaaga tago ee aad halka grade baa lagu siin okay and sidayn walaal mar hore aynu ka sheekeynay macallintii de maalinta aad ugu wadagaas oo aad xor doonto de aad ugu hawsha fulisay oo and ardaydii macallimiinta waaweynaha wixii aad ku akhri kartay ku akhriday marka cidii marka adiga kaa mas-uul ahayd si gaar ah wax kuugu dhigaysay ama professor ahayd ama lecturer-haaga close to you ahayd waxaagan waday teacher-kaaga qayb weyn ka ahayd ayaa maalinta ama gelinkeeda dambaba ama maalin dambe email ku soo diray ama waraaq ku soo qoray ama si feebalaba ku sheegay koronaysa waxaan doonayaa inaan kaala hadlo een resource kii aan ku siinay jawaabti ha ama mahsuulka wixii ka soo baxay micro teach kaagee ka soo baxay marka waxa hukum lagu riday oo kale oo ah iyo de wadigi aanu ku dhignay taaskaas oo kamid ah curriculum ka macallimiinta la dhaxmariyo een siyaabaha intaan ka xasuusto waxa kamid ah adiga aba horto adiga oo isla tiro maxaa lagu oran oo adiguna waxa waad ka sii waraysaa oo tolo astaanti baa lagu siin guri baa lagu siin fiican tahay ma dhaxaad baa tahay mabati hid baa dadan ma inaad akweet baa lagu siin oo ah waxba ma dadan waxa ma dadan oo anaga meesha dad waqti baa naga qaaday een oo marka aan ka doonanaa inaad een magaran sayo ayaa waxa laga yaabaa in marka ugu horeysa ay ku weydiyaan iyaga laftooda sideed umalaynaysa su halkaad adigu ka filaysay onyowsan onya adigiiba haddana dib su-aal ugu dayo imtixaan kale oo lagu odhanaya n adigii shalay casharka noo dhigay maska ah ama astronomiga ahay sideed umalaynaysa markaad adigay kuu taalla haddana waa skeel kale madhigi kartaa ama dhigi kartaa sideed umalaynaysa inuu casharku kugu baxay oonu anaguna aan kuu dhegaysanay haddaad tiraahdo waana adigu markaa dee adoo isfurfurtaayo tiraada dee haddaad dee idinka horta chartman kale lakiin dee anigu abilitygayga waxba lama hadhin wixii aan wixii awooddayda ahaa waan sameeyey wixii preparation ahaa oo dhan waan soo sameeyey wax walba waan soo samaystay marka waxaan hor filayaa inuu casharku si fiican u baxay idinkai balde adiga ii sheegi doona oo impositiona inaad ii sheegto realistically aleada ay xukumayay sidii aan anigu casharkii ka yeelay ama aan u dhilifargareeyay ama aan isoo gudbiyey marka inta badan waxay ku bilaabaan inta badan waxaa lagu bilaabayaa marka ciddii mas-uulka ahaydeed weliba onest ahayd iyaguna waxaan daacadkan waxay ku bilaabayaan wanaagyadaadii wallaahi aad baad umahadsan tahay inaadna hortimid inaad ma garanaysaayay aad wax noo dhigtay waxbaa ma kaa faa'iidaystay anigu casharkii sidaa sidaa gariirkaas aanu ku siinay laakiinse adii goor dadka lagama waayo weakness tan iyo tanna waad sii horumari kartaa soo marka dambeed micro tv samaynayso in ahaana iska hagaaji haddaad intaa iska hagaajiso waxaa laga yaabaa intaa yar haddaad iska hagaajin lahayd waxaanu ku siin lahayn astaanti marka aniga iyo tiamkii kale waxaanu ku siinay good iyaduna fiicande darajo aada u fiicana waa darajada labaad ee laysa siiyo astaandi ma fiicanhalka u sareysaa ta ku xigtaa waa good ta kusii xigtaa waa required improvement iyo inadequate oo ah aada u liidata ma garanaysa taa layidha waxaa tahay ugu hooseysa waxba ma dhigi kartid dadka qaar lagu yidhaahdo waxba ma dhigi kartid oo micro teachkoodii ugu horreeyey inadequate la siiyey waxaa jira noqdo haddana one of the greatest teachers waxay ku noqdaan bini aadanku hadday give up garayaan ama ay joojiyaan waxaan ha waxaan dee waa judgment maalintaa ka yar xumaadaa laga yaabaa ama session maalintaa ka xumaaday
لكن سي هادو قوقفكو وحن وفرقبوه هايو بشعيل يهايو دونيه انو معالي نوضا السبتر نولج كيسو نفي عاي هاي دي قول بي دفن دي تينر عانو دي چانس نوالا سيني بركا مر يلا بابوي كاحمان كرتا لكن سيدي هادادين قلقف افكريسو تراوني ايو قنا دي كورد مايان سي جوج ونيو انا ركويت وحن وكوسي اني مرنا وطلا انكو بحميسو دي ساسي ومورال كايا ايو وحدي inaad wax barashada aanad ku fiicnay ama aanad macallinimada ay ku fiicnay saa ku oranayaan waxay ku oran bal markan ku yara noqo bal aanad wii baan ku siin bal casharka sidan bal hadaan sidan iyadoo waliba lagu siiyay feedback aad u fiican oo ah ama in dib lagu celiyay wixii laga doonayay micro teacher oo lagu soo fikiray walaal bana garwaay noo iyo wiiki kadib hada kadib waxa halgameen aad wiiga kadib adigoo markii hore in aad rekord lagu siiyay kulli badda outstanding mu body mist laakiin in good aad noqoto ama aad takasar hadana takad wax saasay noqoto imisa jeer markaa qofku chance haysta in lagu celiyo aan wallahi runtii deerta kulli go limited chance weeyaan oo maaha in qofki ee resources iyo waxa baxaya iyo time iyo wax walba laakiin inta badan qofku laba goor marka saddexaad uu inta badan uu ama day wixii saaci sheegayso isaga iska si voluntarily ah yiraa hadaba waan bedelanayaa kooskan wax kala dhiganaya oo tiichika ama day si yiraahda ama day halka ka socdo marka la siiyo marka saasay ku ay ku bilaabantaa tiichinku laakiin markan uu taaliftidan ku noqonayo waxa jira noona dhici karta macallimiin laftoodu qolada ku dhigay ay ku dhahdeen inuu macallim noqon kartid laakiin isagu jecel yahay inuu macallin noqdo sida loo qancin karaa horta hadii uu sida inta badan dhacda marka macallin professional noqoto teacher waxa weeye hadaad session ama cashar aad si fiican u gudbiso ama aad u dhal farkareyso wadadu is leedahay wallahi casharkaas si fiican baa u dhacay oo cidii markaa ku xukumaysay ama ay ku obsef gareynaysay observationka kugu sameynaysay ku eegaysay ay ku tiraahdo si fiican umu dhicina oo markaa darajo aanad filayn oo kale lagu siiyo waxaa jira abhiil la qaato marka documentiska ama waraaqaha lagu qoray reportka lagaa sameeyeyna waxaa ku qoran inaad si clear waxa ugu cad inaad abiil ka qaadan karto xukun kasta oo lagugu riday ama darajo kasta oo lagu siiyo macal tawsar saad marka haddii dee aad hubto in meesha dee khaladaad badan uu jiro oo nooc uu doonahaado dee waad wax oran kartaa aniku waxaan ma hubo ma islihi marka banal kale ama gruub kale ayaa ka fadhiisanaya arrinkaagii waxay markaa u dhici kartaa in intan koob seef karaysay ama aad wax u dhigtay maahe in kale inaad u dhigto markaa intaa kale talo ama adiga dee kugu raacdo ama iyaga ay ku raacdo ama laysku sugo ku indhaweeyo ee la yidhaahdo bal hadda ama dad kale lagu soo daro iyadoo si cadaalada inta badan loo eegayo marka saasina way dhacdaa walisayaashii yar taagan haddii qofku maxaa ahaydee qaybtaas sidaad sheegs abiilbu ka qaatay qoladii abiil kaleetiisa waxay tiri waad jeceshay waxbarashada laakiin waxba ma dhigi kartid ilaa intay soconaysaa jecelkau jecelyahan wax dhigaa dee orta alkan markaa waxaa xadhimaysa orta waxaa jira waxa la yidhaahdo in adequateku waxaweye casharkii lama fahmin aad dhigtay casharkii lama fahmin marka in adequateka qaybba haddana aada u sii liidata waxaa kale jira waxay yidhahdaan in adequate session iyo in adequate subject macnaheedu waxa weye casharkan aad dhigtay unbaa in adequate oo casharkan saanumaa soo diyaarinayo oo maada si fiican ugamaa soo shaqeyn oo timeka maad eegeyn oo annaga su-aalana maad weydiin oo annaga su-aalahaygii kamaad jir waa in adequate session iyo in adequate subject knowledge iyo waxaad leedahay uun sciencekan dhigayaa dee mada basicskii scienceka wa garanaya aqoonbamaleyaa markaa inkastood haysato degree maybe scienceka laakiin se haddana malaha ma makti horey ahayd ma toban sano ka hor baa degreegan qaadato scienceki ba waadi lowday
مدي سيكالي أيانات أقونتن أو وحن برجي أديجاني سال أدي لي دتيلي دقري والله ده قاطع لكن ده تطبع تهان كا دقري كباسون باسنا ما يدي لو كبح حاون ما قرنس أنا أبغى نحالك أنا أما بعد عبده أو مركات دقري جي ستيل يمكن وده كيني أو كلا ده مو يا وحبر شد وقتنا للي كوالا تيجي أدي لي تا ده مركانين نادي وحبر شد لو كوالا تيجي وحكو صبرتي هذا عفوا وحول كسيلة هذا ويس ويس سامي نسا مركات ساس أو كلا ديو وحال مركا كلفته بدل لي هذا وين أنكسون الصاج هذه إيه رأيك في السيشن مركا والله إسكا والله فيكس كرينكرا والله والله فكرة دوا حلو لي وين هاد سيف عن صوت يا رسا أو نود هذا نعاد ما قرن إسأي تياد هاد مرة بعد يمر صدح هذا شانس والله كسيني قول وحاي وح دت كان كطاونة يا أما د وحن كلا فكرة يا وحاي أدوية جيان one of the first things وحاي ويس subject knowledge كاب كذا يا كان كوقف كني والله أبو قرن يا وحن لكن كتبين تيبا وحوقا سي كغير شراء أما preparation كيبا والله قولي يرها والله قولي تو والله قولي تو تو سنة immediately سه هذي لاركو in subject knowledge كاب وربما أنا ده هم حديث أناو ها أكون أنا ده الحين وحن أتلي ده هاي وارد نيجي دون أما عاد نيجي سو تمر كذا تكيبا أيه لقولي سوي يا وتكيبا عرور أما ده وهم بوحبك أما بنكرامي